الله أكبر. السلام عليكم ورحمة الله. إنا لله وإنا إليه راجعون. الله نحرسته وحمانت مقالة أرقيسي حبالها الناس هبلون لغو آسي مرحون جنرال عثمان عود عثمان دعس أو كتر سنسرا كيشا آساستي عيدن كقرن كسوماليلان هرون أوسو نقضي تليه عيدن مدى قرن كسوماليلان وحانا آسك مرحون كاسي مانت مقالة أرقيسي لغو سمية كقيب قلي مدحوينها جمهورية سوماليلان مدن موسى بيح عبدي أو كشي كي تاريخ دا sarkaalka siimaanta lagu aasay xawaalaha naasa hawlood ee magaalada Hargeysa madaxweynaha oo ka sheekeynaya marxuunka taariikhdiisa ayaa waxa hadaladiisi kamid ahaa kula nafsan daayiqat al-maut maanta waxaan joognaa aaski general Cismaan awd oo Cismaan Dacs loo yaqaanay oo kamid ahaa saraakiishi aasaasay ciidamadii Soomaaliland iyo Soomaaliya markay soo tageen ragii ugu horeeyay oo kamid ahaa kulli anigu soo gaashan la iyo halka kaptan iyo marayaabaan xusuusta odayaashii hore ayuu ahaa oo malaynay ku ugu horeeyay carabta xuso soo bartay inuu ahaa ila maalinta uu mar ciidanka galay ila maanta uu gareeyay in dalka qaranka uu shaqeeyo ahaa halka kiyaasna ciidamada bariga uu hayn jiray oo halka banka weyn ragii ciidanka ku hayay uu ahaa dhibta madarka soo gaadhay markii la soo galay ciidanka qaranka ragga aasaasay taliyaha labaad inuu hawa jecelahay ee ciidankan qaranka Soomaaliland maanta salka u dhigay in muddo ah uu xanuunsanayay oo waajifay intii uu noolaa dadkii noloshooda u horay uu qarankan haday dagaal tahay iyo haday dhismo tahay haday oday tahay uu ahaa nin aad u afgaaban buu ahaa oo dadka inta badan soo gaarinba ilaahay waxaan uga rajaynaynaa inuu jannadii firdowso ka waraabiyo ilaahay inuu jannadigiisa dembigiisa dhaafo keenana dhaafo qoyskiisii iyo caruurtiisii iyo badkiisiina cawl khayr qaba halkoodii ilaahu keeno iyaguna waxa sidoo kale halkaasii ka hadlay mas-uuliyiintii ka soo qayb gashay aaska loo sameeyay marxuunkaasi waxaanay tacsi u direen ehelkii qaraabadii iyo qaranka Soomaaliland ee uu ka baxay sarkaalkaasi waxaana adaladoodii ka mid ahaa inna lillahi wa inna ilaahi raaji'uun waxaan halka tacsi uga dirayaa general Cismaan Caawad Xaashi Cismaan Dacas oo ahaa taliyihii ciidanka qaranka taliyihii labaad ee ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Soomaaliland waan maanta halka aaskiisi isugu nimi waxaan dhammaan tacsi uga dirayaa marka hore ehelkiisii caruurtiisii iyo faamiligiisiiba marka labaadna dhammaan ciidanka Jamhuuriyadda Soomaaliland meel kastay joogaan isagana marxuumkan waxaan la weydiinaynaa inuu albaabada jannada u furo dambigiina qaraabadii iyo eheladii iyo ciidamada qaranka Soomaaliland ee uu ka geeriyooday Cismaan Maxamed Cismaan Caawad Xaashi oo ku magac dheeraa Cismaan Dacas Ilaahay uu naxariisto aad iyo aad baanu nagooga tiraynaysan dhammaan dadka Soomaaliland oo dhan tacsidaa u marinaynaa Ilaahay uu naxariisto Cismaan Caawad Xaashi oo loo yaqaanay Cismaan Dacas Ilaahay uu naxariisto taariikhdiisa ruhaantii in badanna waa la sheegay in badan oo dambena waa la sheegi doonaa nin weyn oo qarankan ka baxay buu ahaa maanta waa inaga aasnay ilaahay ha u naxariisto waxaynu ergay ilaahay uga nahay addoonka iyo marxuumka dhintay in uu qabrigana u waasiciyo oo cadaabal qabriga ilaahay uu ka faydo oo uu jannada daaqad uga furo maanta yowmal qiyaamahana inuu raaco xerta maxaa ku aaday nabigu uu dareerinayo jannada uu dareerinayo inuu ilaahay erga uga nahay aanu ka baryaynaa inna lillaahi wa inna ilaahi raaji'uun allah uu naxariistay Cismaan Caawad Cismaan Dacas ayaa waxa uu ka mid ahaa saraakiisha ciidamada qaranka Soomaaliland dhidibada uu taagay aasaasayna waxaana ilaahay uga baryaynaa marxuunkaasi inuu naxariistii janna alle ka waraabiyo xamse jaamic xuseen xamse awowo star tv hargeysa